ma sun tahay ciyaarta xildhibaanada halkaa fadhiya dhammaantooda way mahadsan yihiin dhegeysiga wanaagsan. Guddoomiye, aniga waxaan usoo istaagay waxa waaye in sharciga kan sharci ku sheega kan inuu soo gaaro baarlamaanka gudihiisa maba ahayn. Idinka waxaa tihin guddoonka, waxaa tihin saddan maniican ayaa waxaad u tihiin baarlamaanka. Waxaa la rabaa waxaan baarlamaanka u cuntamin biyahooda inay idinkii inaad ka moostaan baa la rabaa. Haddii biyihii calaumba iyo wasakh iyo wax walba bulaacad noqota aada soo daysaan, guddoomiye ilaahay aan ka baqno maxaa dhacaya? Kan waa bulaacad, sharci ma ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudla in la saxbiyo. Kursi wuxuu yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku yaallaa. Kursi wax la yidhaahdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu ku yaallaa. Kutubada Islaamka ayaa sheegtay wax meeshaas looga shidaal qaadan karo sida loolama tacaamulayo. Hadda in laga soo saaro yaa wax cusub oo haddana madax kale loo yeelo kasii faaxishad badan magaceeda la siiyo waa nasiib darro. Guddoomiye, anoo ixtiraam badan idiin haya, golahana ixtiraam badan u haya, waxaan rabaa sumcaddayna inaanan ku dheelin. Waanan dhegaysanayaa idaacadaha baxaya, saxaafada ayaa fadhiya. Baarlamaankii Soomaaliyeeda maanta waxa uu ka doodayaa galmo ama ajanda galmo la soo agdhigay. Dhaawac weyn bay waxay ku noqonaysaa idinka magiciinna, iyo dhaawac weyn bay ku noqonaysaa baarlamaanka. Annagoo marka horeba wax fiican aan bulshada naga aaminsanayn, haddana kan haddaan maratay maxaa la yidhaahdaa maanta warkeedu u gaaro maxaa soo baxaya? Aniga waxaan leeyahay ajendada guddoon waxaan codsanayaa in ajendaha aad geliso cod, ma aqbalnay mise diidnay. Intaasaan kaa rabaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.